shan qof ayaa u geeriyooday xanuunka kixda oo ka dilaacay deegaanka dhabqadood raqas iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada xiise gobolka sanaaga sida ay dadka deegaanku u xaqiijiyeen telefishinka caalamiga Star TV oo dhowaan deegaanadaasi booqday waxana ay geesta kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ugu baaqeen inay si degdeg ah deegaanadaasi u timaado isla markaana ay xanuunadaasi wax uga qabato iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadalladoodii ka mid ahaa halkan waxa laga hadlayaa geed dalin dacal geedkaas magaciisa la baxay geed waxay hoos tagtaa deetuulooyinka raqas dhabqadood caynka waxa ka jira xanuun baa dadkii haya dad gaariga mar soo baxana maba gaaro deen dadka ma gaaro ba haye waaye xanuunkaas waa xanuun sidee ah waa xanuun qufac iyo hadii beedku kix iyo hadii beedkeed leeyahay duray iyo wax dheer nooca haye ka waran dad miyey waxu noqday jiraan oo maxay falaan dad badan oo dhintay ba imisa qof aad u dhintay? Dad badan baa u dhintay wallahi. Tirahaan ma garan kartaa? Tirahaan afar qof iyo kulay shan waa la hubaa. Waa la hubaa? Haa. Oo durayga ay kixda ay u dhintay? Haa dee. Ilaahay. Waa loog yahay baa. Muddo intee leeg bay meeshay ka jiray xanuunkaasi? Yaa. Muddo intee leeg buu ka jiray? Dee wuxuu ka jiray ilaa dhowr bilood hadda saddex bilood. Wasaaradda caafimaadka ma u sheegtay? Waa u sheegnay, waa u sheegnayna cabiyaan in loo keeno dee caafimaadku maado oo hadii ay wasaaraddu noo timaado dawooyin loo keeno. falaashigeed ka waran xanuun baan leeyahay halkan uu ka jiraa ya xanuunku waa mid caloosha haye iyo mid qufaca haye iyo mid waliba waa jiraa haye yaa ma dawadooda haysa bal ka waran dadka deegaanka sidee in xanuunkan bal cudur dhimatay ba jirtaa ee haa dadku waa dhiga caruur waa dhintay caruuraha caruuraha haa iyo oday waayna ayaan dhawaa aashan xan afbaad ka deegaanka haa caruuruhu waa bukaan qaar ku socdaahay oo kixbaahay waxay tahay anagu waxaan ku waanahay qudhayadaas oo nahay haye imi shaqo faa u dhintay waa weyn dadka baa guud ahaan ba caruur oo afar iyo baad ee caafimaad baan u rabnaa iyo dawooyin iyo waxaan u rabnaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV wararka gobolka Sanaag.